الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلهم في الأخير تشرفت لي ربط هذه جهة كذا وهذا برنامج كي جار كهاي أو نتضاد والببيس إنه في سلاسل تلفزيون كعالمي كونفور قلبت برنامج كاسو مجايش إلى رو مرتد إيو مكروفونك أو نقول ترى قلني أنتو نمر والببح كقالنا إن هرمك معمول قبلت كونفور قلبت وسكت اللابسدة هاي إيو ولي به وزيره وزيره ولا يقبض هذا هاي هرمشو tang la markii la aasaasin maamulka koonfur galbeed iyo xuquuqadaana mar walba isin ninku barateen todobaadkan mayba xuquuqadaana baa oo martay ninka ahaba maxamed nuur madobe nuno oo ah wasiirka arimo gudaha dawladda goboleedka koonfur galbeed wasiir wasaaradaas runtii mayba kala qobadaas baa dib u heshiis dib ingiriisiyowki een iyo wili badag mooyinkii hadii sawsho walyaal badan runtii wasaarad eediyeed muhiimanka ah hadii la fiiriyo dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya runtii geekna may ba boqosho ka seenay wasaaradda xafiisje iyo go shaqaale runtii eediyeedan badan waana eedna tayo aan leh een ninku warbixiyeen iyo go wili ba een ninku sheekeyay intii oo dhamaantii oo ka badanayeen volunteers iska walan qoboy dalkii shawalka qobadahay oo beeslaagna ka shaqeeyahayeen oo yoga wiliba aqoontiyona een heer salaahayti walaa iyo qobadayna eediyadan ka faraxsanay taasna sunta sudoon hadii la yarab balse ma jira baan tiisan hayla dhawaaytan wasiirka mudane wasiir ka dhawaa barnaamijka masdi mikrofoonka ee ka dhawaa een mudane wasiir runtii eediyada kiin ka mahadnaga sida sharafta leh ad geekanin koyti barnaamijkanani kula qayb qaadatay wasaaradana runtii wasaarad halbowlan ah een dawladda federaal dawladda goboleedka aan ero koonfur galbeed runtii muhiim ma aha may jeelad lahaynay tan wasaaradda hanbal warbixin noosid iyo eeda maasanta marka hore oo gudoon salaam qeyb badan dhamaan bulshada kalena eeda salaame oo nafirsadaayta runtii marka hore may eedkin ka maadnaqay sida maarna waqtigii aad ahaninka beerti oo ninkoyti in wada shaqeyntii iyo dardargelintii dawladda koonfur galbeed iyo kuwada gobole iyo wasaaradoodii seen shaqeeyaan in maqalasho meel dheer dheer runtii taasna may farxad nihaase in umada oo noo maqan aragan walaa uu wadanka qobadaan iyo baahida wadanka yaala iyo horumarka wadanka la diiday intaasba wal aid muhiimsan waayo sida maarnaa ninku caawiday dhanka miidiyaha iyo maalintii saxaafadda runtii een wal abaalka lagu gudu kormaa waana rajayn in mustaqbalkana saaskin haysato doono een taas markaan ugu gudba runtii wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda ee balaaran waayo een qaybo badan ka shaqeeyaa een wasaaradda magashay wasaaradda arrimaha gudaha dawladaha hoose iyo dib u heshiisiin marka dawladaha hoose marka la keeray dhamaan degmooyinkii oo may hoos ka soo tumiisiidkii degma oo ku tirsan een dawladda goboleedka koonfur galbeed dib u heshiisiinna ma aha walba marne khilaafaad jira iyo een walkasta oo wada hadal leen baahda iyo marne een wada shaqeeyta intaasba een wasaaradda qayb weyn qaadaas runtii shaqaalaha ay intaysan leen shaqeeyaan si geekad aragtid shaqaalahaas oo shalbahaayaan een kuwa oo hay'ada si marne een oo young graduate raayeen oo la kobciyo een herkii oo dadaalkii in gala fadeen een shaqada maarna een NCO experience ka helan waayay nimanka helan iyo shaqaalaha oo meel rahay een civil oo si aan shaqal rahay ahaan nin shaqaalay een iyo een la taliyayaal een oo aid maana intayaysan oo walbarashada iyo heer shan aid failato waana waayay aragnimo badan ka haysada een dhiniga dawladaha hoose iyo dhiniga stabilization ka walin ila ruuxa salinta xasalinta marka aan kala hamay waa dhiniga amniga iyo horumarinta maana een deegaanka walaal dhaw gale intaasba walaal qobdaas marka kan dawladda hoose marka aan ku bilaabo runtii een waqtigii aan leey magacaaway ilaa hadda een may eed maarna dad dirgelinay inuu hay'ado hakiin horta marka hore een deegaane in la shaqeeyo hay'adaha safety oo una qiimeeyaan in matrix soo bina oo la helo may qobadaan hay'ado inteen wal qobadaan seen qobadaan marka taasan in ka muhiimsan waayo een dareemo karto wadanka burbur badan hamaray ee dhibaato badan la hamaray een meel ku yaabe in taaso mashaariic la hanqaado waan meeliyo aan la faday liin deersiin marka taasay tahay may la xisaabta ka wasaaradda hay'ado la xisaabta ma sheena se wal alla walaaga la qabad iyo overlap wala raw oo yaani nana qasho badan meel ku yaabe geek in birdaale hay'ad caafimaad seeta
برا إسلا عظمات كلها هذا من اللي نحن نقرأ لكن باهدي دوند شل دوند شقالة إن وزارتنا إن قريب كست بما يلا أساس من تأخذ بياس أساس من تأخذ أحق أورورين لك هلاو والله ولا قد يعني كباهدي سته تاسرت سيجودا كوالا شقيان إن وانا إن إن ديك بكست ديت هذا إن ما ينسوره ذي إن أو قوي مثلا إن أودي الأخلاء إن ستمالو هذا اللي مسبلوين كم مليون قبلها إن استال إن هارون استال كلين صوبي إن ده يعتبر مثلا اسمه بوليس إن ما نلين صوبي dialog oo wala hadal oo may mayna bulshada baahanta barnaamij ay dareer inta sayd oo ma sheena sahay horumarka deegaanka imaanay oo wala qoban marka roohanti digmooyinka markaan qalaha een digmooyinka ma in baahanyina in maamul shaqo toosi maamul wanaag leh een qaabka in shaqo oo dakhliga cashuuraadkii la saxa een burbur baraga gali een sanad saabtan la aan badan qoyti een gudoomiyeel badan la magacaawi een maamulka dhisinsa ka shaqeeyo oo degmadaas wasaaradeeda marne hoog saartay ee la ku bilaabay shabeelada hoose een ilaa iyo midlere bacool ee bay marka hada een sadmaanada la hadafi een may soo binay in oo maamulkii degmada dhan la shirna een degmada baydo een isxaq wareysana xafiisaga iyo haboogana ee runtii di video inoo la qudhi een ogaana سأم بهاي عن دخلي عشورات كن دل جيه هاي ميل ها قاد إن ميل هري إن بلي مركه تاسيتي مش أنا سأ مركه إن ودن كي أوف كست كل حوصة ده أو لا هلا والله ولا عن دخلي ودن هو هكلام إن رنتي ودن كان إن مثل جوال كان مركون كان إن دول جوال تخفر قلبين وميلو إنك مارنر إنك تيسن أو إن ميل هري والكست لك صوبي كر المال قش ذكر إن بيروجيا يالا حلقي يالا وبيال كي مارنر إن يهيسن مركه wada kaana wal ku dhaxsaarada korna runtii aan meel kasta meen bulshada goobay intii uu hay'ada caalamiga ah ee ganta horses fani wada kaan in wal ku saarna taasna ma sheerasa in wasaarad kasta qaybti ee inta hoos marne hoos saarta wal badan ha baho marka een tayentaas iyo degmooyinka la tan hor tagnin muhiimsan waayo een may kale een dawladda hoose ah markuu in hada wadne een sidii golaha deegaanka oo degmooyinka ilaa ishan degma een dawladda federaalka een wasaaradda arimo gudo ee la marne garabniga siyaasa iyo hay'ad badan oo aan u mahadnaqo runtii sadayo marne ninka taqleen iyo nin garab teegin maamul dhisidaas oo golaha deegaanka golaha deegaanka meelaha bilaaway in la dhiso ilaa iyo shan digma iyo marne phase 1 qaybti koowaad ahaan doorani runtii may haytay gobol dig oo maamulada dhan iyo dawladda federaalka ee barnaamij lagu wada shaqeeyay oo wada jir plus leh oo hanan marne een dhisma goboleed deegaan in la dhisa een may eedan ka faraxsanaa in dowlad goboleed koonfur galbeed ilaa hadda ka amaaniyin waana ka guuleysteen in dhisan lama degin xudur iyo birdaale een maamul dhisidu marka sidee goboleed deegaan in dhisa see ka kooye may malne process oo masamaa la maray aqabado jar mayo een intee ku bilaawdaan runtii may dhaafay maxamed sheekh oo niil rooga oo adeen maalne een warbixin badan kasii doono ilaa marka la bilaabo ilaa dhammaad ku hadal doono een golaas dhisidiis een ana intii aanu wasaaradda qobadii may dhisnay een degmada Birdaale oo ka guuleysanay runtii een caleem saarshe oo guddoomihii hata madaxweynaha koonfur galbeed een jidka maalinta ka marnay ilaa iyo Birdaale waana ka naqanay waana lama hamiignaa baraynay runtii bulshada ee tahay dhowaatay een may ku qayb qaaday dhammaan hay'adaha internationalka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee golihii deegaankana safeel marne ee meelniga sharafeen waana xaflad aad u muhiimsan dhakani hadana qodob shaqeeyahayna ee wal alla walaagi priorities ka iyo leeg mise ee fursadaha iyo fada oo la fadaa in meel walin qobada ee hay'adaha weyn ee dadana meel kasta oo geeka deegaan lagu dhisi mise degmada gola deegaan dhisatay iyo marne hoos saaran taasna sheenti in maamulada kale aad ugu masiiran oo hadiyoon fadaa in maan maamul leen dhis een meediday een dhorstaman ka hor in dhamaan maamulada een meelaha dawladda goboleed een iyo hay'ado caalamiga deeq bixiyasha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka shirnaan iska kooy een in ku hadalay qaab dhismeedkum oo si maarne meel iyo roogag iyo intel stage geek marayaan maadaama lamsan ka hor barnaamij la bilaabay intee deeri runtii een dawlad goboleedka koonfur galbeed ee dalinka amaan waana shaadin nigu doonsi
ilaa haddana maamul goboleed kale bilaaw male unima aadna guuleysanin marka runtii idii laakiin kama hadnaga runtii guulays isin hooyadeen oo runtii maamul goboleed kalena siinkidaydahayeen runtii waa tallaabo oo la taabado kor ay wadeen dabcanka sukora markii la erow dib u heshiisin iyo la suubiyay dadkii qabaailadii iyo maarne maamul loo suubiyay degmooyinkii oo degnaayeen isku daraya ma kora dowladda intaas lacaga lahaado jaray marka sidee may laf dhabar siin maamulkiina oo ka dhisaasan maadaama one man one vote kina in jarna bokisna lan suubiyaan laakiin meerina la dhisan fadow sidee ka suubiyaasan arrimahaasay marka wasiir runtii horta wasaaradda markastaba may eed danayaasa in bulshada alla walaaga go-aanyo deeri koran iyo deeri koran annagana in xukuumaddii mise wasaaradda go-aan deerta taasna may marka hore wasaaradda suubiyaasa assessment oo lindirow shaqaala wasaaradda ku socdo in degmadii lindirin oo xog badan laa ku wareysado ay dege deegaankaas see linshal dege may marna horumar beeli yaal qaqabado yaala mayu may ka hareeraysan oo maarna geegiiyo horumar ka hel koran marka leen intii leen dhisna may baahi ayaa meeli yaala oo horta oo maarna dhismihaas laka dheeri koro see inas ogoliyin bulshada meela degan taasaytii markii xogtaas lahaa aruuriyay lala qeybsada hay-adoogii oo marna oo fanka biyaay may la bilaabay marka barnaamijkii oo odayaalka la kolkulm fadi odayaalka saytii oo marka ayin malaaqidii oo marna uniina talaada nin gureyjani yoogo kuwada hadalayaan walaaga markaas dantiyo ka jarta iyo bulshadiisa isiin qaadatay marka runtii process badana qaadaas bilaawga ilaa dhamaadka tiyana kan sheega waay dhaafay maxamed sheekh oo runtii ku qeyb qaaday lamaada degmo una hadhisni iyo degmada hadda la dhisahayna maarka dareen runtii making dars faday in degmada baydho oo hadda heer gebagebanin rogta oo processkii iyo stagekii inka dambeyna hadda marahayta intii maarana soonka lindiirna insha allah la dhamaystiri doona dhismaha golaha wasiir musharaxiina ha sharaxayana mise odayaal dhaqmeedkii awal erhayana adii niigmagadaas hogaanga eraas mise isin haqobadaasana eraasanga nankuna meelunka haboona mise doorasho yaro la suubiyay sidee arintaasay marka odayaalka naseene odayaalka meesha may xuladayana ilaa iyo dhowr xubnood yalin bandhike oo qabaailadii qaabkii liinshal dego maarna las wareysade may ergii maarna meelo kooyasa ergooda meel ku dhexwladay mise may edi has sharaxaasa siyaabooyin la kuxulada oo jirta walbarashadiyo asluubtiyo da-da qofka hore dembe wadanka hangalay marka doorasho oo runtii ergooyin dooradaasa naqdaasa hadii unaan fiirina gobolka baydha waxta markii aada fiirida xareera jamay baa ka xareersana qaxooti badanaa maarna kaamamka meela kafaleyn marka qorshayintan wasaarad ahaan oo gudaaga isan itin may qorshe maarna isan degantaas iyada maasanta arrintaasi arrin eed muhiim e waayo oo runtii meel kasta oo soomaaliga ka yaala dadkaana oo reer deegaankaana iyo maarna ilaa xamar ee meel kasta deesiyin dib udejin iyo dardargelin badan oo unbaahan in la qabado wasaaraddana diyaaran inta markasta kula shaqeyta bulshada ayaa marta eed maarna injara taasna may tusaale ahaan markaa keen qaada hadda dib ushiisiinti marka warta bilaylaha dhaafi may suubinay dib ushiisiin oo marka bela dagaalami runtii dib ushiisiintaasaytii may hormuud ku hayay wasaaradda arrimaha gudaha koonfur galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka oo yana marna ku qeyb qaadatay nin suuragali in heshiisiin dhab laga soo biyay beelogii oo marka ka dagaalamay wasaaradda marka may ku galaasay qeybtaas oo kale in dib udejintii oo dadkii xamar hagalay in marna dib liinaqa oo iyadoo lakaashaasa haydoogii fanka biifadi dadkaas meelerida jiifadii iyo qaabkii in wada shaqeeyan iyadoo marka qeybta oo dib udejinta kulatalladaasa iyo wasaarada kale oo iyona ka kaawa faday marka
ruu ahaantii walbadan oo shaqee aan baahanta taasna in wadajir in kuwada shaqeeya insha allah. Runtii ideeda kinka mahadnagaana fursadu wadana seedi akhirtana fiirsasana dhigasana ragas may bejeerada lahaynay intiisani la fiirsataan club oo unaha ku duubna videoyaal oo shaqaalogii wasaaradda roogeen sidii aan ka faraxsanyihin iyo weliba qof kasta waliba isu qabadaahay siduu isu hay inay la fiirsadaan. waa faado muqtaar cali ahna agaasimaha waaxda qorsheynta ahna actin agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisinta dowladda hoose. xafiiskayga kusoo dhawaa horta marka hore xafiiskayga qorsheynta aniga waxaan ahay agaasimaha waaxda qorsheynta saa ujeedid shaqaan ku jirna hadda waqti shaqaa noo imaatay. wasaaradda waxaan kusoo biiray November 10-keeda aan shaqaale ka naqday aadaan ugu faraxsanahay kusoo biirid wasaaradda arrimaha gudaha. muddo waxaan joogaa hadda lix bil ah ku dhow lix bil waa wasaaradda aada shaqadeed u fiican shaqadeed wadato dad fiican joogo oo dad capacity u leh shaqaday wadaan joogo. horta waxaan leenahay time lasoo galo iyo time la baxo subaxii 2 saac aan soo galnaa shaqada qofka ugu dambeeya 2 saac bar soo galo 9 saac aan baxnaa. time waxaan leenahay time attendance sheet aan leenahay shaqaalaha gudihiisa qofkii oo imaaday iyo qofkii maqan lagala soconaayo. wasaaraddu waxay samaysaa report of weekly meeting of weekly ay samaysaa kadib report of monthly ay samaysaa macnaha usbuuciyan hal shiraan leenahay khamiistiyaan shirnaa khamiis walba wasaaradda shiraa ka dhaco. bish markay dhammaatana waxaan siinaa recap yar oo maxaa qabsamay iyo maxaa noo qabsoomay aan ka warbixinaa. wallaahi wasaaradda horta marka hore wasaaradda aad u shaqeynaysay ahayd kusoo biirideedana kolleysaan hore u sheeg aadaan ugu faraxsanaa. waxyaabaha qabsoomay waxay ahayd aniga like local governance inaan ka ahay leader of local governance by the district hadda meel fiican noo marayso. wax badan inay iska bedeleen aan jeclaa wasaaradda jeclaa ma wax badan iska bedelay shaqada wasaaradda iyo habkay u shaqeyso shaqaalaheed iyo sida xafiisyadan usoo aragtay waxaan leenahay volunteer badan oo wasaaradda interest gareeyo inay wax la qabtaan ay la shaqeeyaan. wallaahi horta ka wasaarad ahaan anaga waxaana wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisinta dowladda hoose saa dareemi kartid titlekana title aada u weyn waaye. dhalinyartana badana waxay ay jecel yihiin dowladda hoose si ay u shaqeeyaan. hadda dadka badanaa volunteerka noo imaada waxyaabay naga cabsana waxay ka mid tahay system dowladda hoose inaan ku biiraan raba iyagoo oo codsi gaar ah usoo gudbinaa inay dowladda hoose la shaqeeyaan. wasaarad ahaan anaga mar walbo waan soo dhaweynaa ma dhahno volunteer maxaa noogu joogtaa maxaa nagu dalbatay ma dhahno shuruud kuma xirno maadaama uu shaqadoon yahay qofkiina dhalinyaro yahay dalkana joogo waan soo dhaweynaa. waxaan kula talin lahaa tala ahaan wasaaradda anytime mar walba dhalinyarta soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarta koonfur galbeed way u furantaa ka volunteer ahaan ka shaqadoon ahaan inay u furantaan aan kula talin lahaa aysan aan lahayn limit aan leenahay shaqaale ilaa heerkaas uusan jirin anytime u furan ay imaan karaan. magacaygu waa Nuur Cali Cabdiqaadir waxaan joogaa wasaaradda arrimaha gudaha koonfur galbeed. Nuur wasaaradda xilsee ku hayta meyna wadaas waxaan ahay volunteer waxaan urursanta garaynayay young graduate haddana waxaan actin aan u ahay admin financial director. marka aada oo volunteer yaa meel ka shaqeeyaa wasaaraddii marka saanka faraxsantaa arrintaas adoo beesana qaadahayna waan dadka waan ogolahay waxaan ugu faraxsanahay anigoo wasaaradda wasaaraddeedii ay tahay dalkeyga u yahay inaan oo awooddeedii iyo kartideedii iyo waxqabadkeyga inaan u bixiyo dalkeyga dartiisa wasaaradda inaan ugu shaqeeyo. waa Daawad Mire Aadan Ibraahim waxaan shaqaale u ahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee koonfur galbeed Soomaaliya. waxaan shaqadan qabtan waa personal assistant ee DJ baan ka shaqeeyaa. waxaan ahay volunteer 4 bilood ayaana ka shaqeynaya. marka qof runtii wasaaradda ka shaqeynayo kombuyuutar dul fadhida howlba qabanaysaa
aad baan ugu faraxsanahay sababtoo ah waddankeena muddo 20 sano in ka badan ayuu burbur ahaa gaar ahaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markii la aasaaseen waxay u baahan tahay dhalinta da'da yar ee wax soo baratay inay waddankooda u qabtaan ee una istaagaan aan fiirinin lacag kaliya shacabka loo adeego loona shaqeeyo taas baan u doornay insha Allah kulli mishaarna noo iman doona laakiin hadir waxaan diyaar u nahay in aan wasaaradeena u adeegno shacabka u adeegno wasaaradii boosashada mise boosaska shaqada la qaban lahaa si u hakan ayaan maardi inaan u shaqeyno oo xoogiyo aqalgayo maskaxdeeda iyo kartadeeda iyo cilmiga aan soo baranay inaan bulshada u faa'iideeyo wasaaradeena u shaqeyno ayaan diyaar u nahay waana shaqeynaynaa waana sii shaqeyn doonaa insha Allah shaqo badan aan soo qabanay muddo 4 bilood aan joognay meelo badan ayaan u tagnay dowladda degmooyinka baan soo shaqeynay wax weyn oo la taaban karo ayaan maartay soo qabanay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad galbeed Koonfur Galbeed Soomaaliyana waa wanaag nasa isha kaliya ee shacabka Koonfur Galbeed waana wax weyn bay qabatay tusaale waxaan ugu filan ayadoo hadda muddo 2 sano ama 3 sano la marayo ayaa maartay wasaaraddan waxay qabatay shaqooyin fara badan degmooyinka qaar ayaa wax loo dhisay konsolo mise jirin shacabkana ma aqoonin laakiin wacyigelin fara badan iyo madaxda wasaaradda oo safar badan iyo shirar badan iyo maskax badan isku darsaday ayaa wax la gaaray heer ah in degmooyin qaar laga guulisto in la dhiso maardi konsolo haddana way shaqeeyaan si fiican bay u shaqeeyaan shacabkeena wax u arkeen wax aad wanaagsan waana ku diirsadeen sababtoo ah maadaama maamulkoodii ayaga loo geeyay dhinaca amni dhinaca horumarineed iyo dhinaca walba aad bay loogu diirsaday بسم الله الرحمن الرحيم مقاوي ولي الري عبد المعلم يوسف وزارة ريما قدا كتر سنة قيبت أو فولنتيرك ولك شغي قيبت واحد حريرك قبل الذي دقموينك معمول سمين تيك شغي مركا إلى مدولي شو شمبلوت جنوري لا ياتا رونتي ورئيس القبض على السنة مركا ما يكون مدهي adama isku dhigay inuu ka shaqeeyo samadeena ee gobolay meelo sheegay walaa noqobadan wali maamul sameeynta gobolada degmooyinka sida hadda councilada la hadhisi bokol ila bay oo degmada Berdaale bokol oo hudur ah hadana waa bay gobol degmada Baydhabo la ka jaro si alla sidii hadba maamulada degmooyinka iyo xiriirka wasaaradda aan dhaxo iyo ka shaqeeyaan dadka goboleed degan wali waa way wacyigelin la soo biya dadka markii la seedo waan wali in aragayna oo maamul soo isinglay hadoor hadaasan isinglay sheedasan hor la era dad oo qanacsan oo yaani hanuunka riyaaqsan iyo annakin dad oo hamigaas leh ilaa anti haddu ku horayti marna dawlad military haysati marna dawlad laan ahaayeen wal isin door hadaasan hool ee isin kaletin look oo shacabki hadoor hada jar hoob leh eedan faraxsan eedan riyaaqsan talaabo adan gaarna talaabada kala madeerasa in voluntary markii ati ka dib leey ada deeri karto meel heer sare deeri karto ya aaminsanaana jeelka wali kulu dardaarmay in iyo ka biiran wadan shona in shaqeeyaan lan wadan shee in shaqeeyin ma aragne wadan kale in shaqeeyne wadan kiishe in shaqeeyo dad nagado ka dib leey horumar deero wal kasta wali isfado hal mustaqbalka ka himiyo taasa iyo kulu dardaarmay yaani uno oo dad weynana naftayn aan hurna in iyo nasaasi ka dalik aan huran wal kasta wali wadanka aan baahan yahay goobadan meel aan meeliyo fadaan martabada iyo fadaan diire alaykum magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdi Salaam dhaqane maxamuud waxaan ahay senior advisor la taliye sare oo wasaaradda dhanka dhisidda taayaha capacity development iyo policy dhanka siyaasadda marka waxaan joogaa wasaaradda muddo 2 sano ku dhawaada waagaan nimid wasaaradda isbedelkan iyo waxaan ma jirin waxaan xusuustaa shirka ugu horreeyay inaan wasiirka gudihiisa aan ku qaadanay xafiisata waxba aanay olin waxaan ku faraxsanahay laakiin maanta inaan heer aan soo gaarno
wasaaradii xafiiskeeda shaqaalaheeda la qalabeeyo shuruucda ay ku shaqeyn lahayd la hagaajiyo howlo badan ayaa qabata howlahaas ay ka mid yihiin wasaaradda dhanka dowladaha hoose oo sharci ay u samayso oo maamulka ugu dhiso local government logo waa sharciga yacni hagaya nidaamka maamulashada wasaaradda waxyaabo kalena waa qabatay dhanka xasilid oo south west waxaa jooga qof u taagan oo la taliya isagana waa xasilidda koonfur galbeed u taagan kaasoo arrimaha xasilidda oo dhan isku xira wasaaradda iyo dowladda dhanka dowladaha hoosena waxaa jooga cabdiraxmaan cali gaab oo ah la taliya isagana maamul dhisid iyo howlahaas ku jira laakiin waxyaabaha natiijooyin kale oo hadda la taaban karo wasaaradda ay samaysay waxaa ka mid ah mid ugu horreysa inay u noqoto koonfur galbeed meesha ugu horreysay oo hadda dowlad goboleedyada samaysa local government law sharciga dowladaha hoose cabdisalaan waxaa tahay in dhalinyaroo runtii kusoo bartay dowladda maantana waxaad u shaqaysaa wasaaradda arrimaha gudaha ee koonfur galbeed bal inooga warrantaa dareenka adigoo waddankii dibaddiisa ka timid meel baraf leh aada joogi jirtay oo haatana maanta aada joogteen baydhabo oo wasaaradda u shaqaynaysa sidaad ugu faraxsantahay aad baan ugu faraxsanahay maxaa yeele runtii dibadda sidaan oo kale dowlad baan usoo shaqeeya oo iyadana oo maraykanka anoo shaqaalo ka ah meesha waxyaabahaan kusoo barna waxaa ka mid ah in yacni in wax la qabsado sharciga maarata la raaca oo la dadaalo waxaa xaqiiqa ah soomaaliya in shacabka iyo dadweynaha inay waddankooda ay hagaajin karaan haddii ay isku tashtaan marka aniga hadda laba sano iyo xoogaha ayaan joogaa waxaana aaminsanahay in tallaabooyinka la qaadahay ay miro dhal ay keeni doonaan isbeddel weyn ay keeni doonaan may baan umaleeyay baa intii sineediyadan ku helan barnaamijkaasoy shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaaga oo runtii iyo nin ku warbixiyaayeen weliya qobadaayaan iyo weliba sidii oon ka faraxsanaay shaqada iyo oga weliba bersho baan aragaay dadweyn ahoo weliba beeslaagna ka shaqeeyayaan taas may ka tusaase waddan jeelka waddanka inteeda jeello walaadan qobad waada hambaratay iyo taasiyo ka tusaas runtii eediyadan ka mahadsanyin sida sharafta leeyo nin ku warbixiyaay weli mayba ila fadhiyaba wasiir maxamed nuur nunow yaa ila fadhi wasiir runtii dhallinyaradaasoy tayada leh oo runtii eediyada aan ka faraxsanaayeen intiyo kii la shaqeeyaan tan wasaarad ahaan iyo waliba warqabadyababa marka runtii jaaliyadda koonfur galbeed meeloo ku shaldiyasantay dalka iyo dibadiiyo rugan waljare oo taakuleyn kan wasaarad haatoy iyo kan hay-ada iyo warqabad oo wasaarado banaanka jaran oo hasiinka la xiriireen waa siinla qabadayaan iyadaa maasata liban runtii ka dowlad ahaan oo wasaaradda arrimaha gudaha jaaliyadda horta la xiriirtay weli ma jarta laakiin runtii may eedan ka faraxsanaa in dhalinyaradii oo degelo oo waddanka walka baraday iyo hani banaanka walka baradeenba iyo shaqo weydis in iska kooyeen degmada baydhow oo gaar ahaan iyadoo daneeyeen in maa shaqo helan unina ma anfadeynay in oo wasaaraddii inay kula qeyb qaadan maadaama dakhli mise dhaqaale oo markaasayd wasaaraddii hayta in jarna runtii dad badan halka ajiibiyay in qaybtii oo iska waxqabso mise volunteer dhinkasow in wala ninkala qobadan waana ka faa'iidaysadeen fursado badan unina ninka faa'iideeyay fursado badan jaaliyado dibadda iyo bulshaweynta koonfur galbeed meel ka sarugta may ku codsadaan in horta linteeganaada mise waddankii lahanjiisada taasna fursad anaqadaasa in meel badan oo wasaarado walqabada fadeen galantiyo diirta waana ku qeyb qaadaan unina in markaas taas dhiirigelin runtii eedakinka mahadnaqaad adoo ku faa'iidaysidaas fursadun shacabka reer koonfur galbeed meel ka sii rogan ka fiirsadahayaan talada iyo tusaalada ama iyo fariintadan darlahayd wasiir maed runtii dhammaan bulshaweynta koonfur galbeed iyo dal io dibidba horta maa in sheegay in oo wada shaqeyn meelare oo guul laga deerow wasaaradda arrimaha gudahana eed dardargeliyaasa in nidaam dowladeed oo
dowlad wanaag ah iyo wada shaqeyn bulshada oo amni iyo nabadgelyo iyo waarta ku wada shaqeeyaan taasna sheenasa in hadda dardargelinta golaha deegaanka dhismaha golaha deegaanka la kajara wal badan tara doonta waan aqabado badan hala kulmay inta kale oo hadda dhiso ujeedina maana uu ka faa'iideysan doono bulshooyinka koonfur galbeed meel ku asay horta inay ku qayb qaadan wal alla walaa geey kala dhisa runtii ma naqdaasa mustaqbal iyo horumar jiilka hadda koro iyo ku faa'iideysan waan horumarna ka deer doona taas deegaanka waayo oo golaha deegaanka dhismaha waan runtii aidna linka qayb qaaday may kale ka dhiirgeliyey haweenka maana koonfur galbeed in yoona qayb joog qaadan runtii waan ka dhiiridan in halka biiraan golaha deegaanka oo meel kasa la dhiso uniina wacyigelin badan iyo abaabul badanna maarna geliyaan waana boqolkiiba labaatan in halgalle iyo qorshaha redlinka talagalay taasna hadda ka guuleysanay meel guuleysanay bardaar in lama haween ha ku gala hooyooyinkaana may waa hooyooyinkii aan qareebi badbaadada in nabadgeyg helnay la-aantii oo maan helfano inyo geeg ku muuqdaan gola deegaanka la dhisaona iyada maarna hortaan ka dhawaayaan uniina sa ka mahadnaqay dhammaan hay-ado caalamiga oo fayla maarna nin garab suru wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo yeena garab taegin dhinin kastaba dib ushiisiin iyo wada shaqeyn kastaba maarna un ku dalbana iyo bulshada oo markastaba diyaara ah in maarna dib ushiisiintii iyo maarna dialogyadii iyo wadahadaladii un bulshada un furaan iyona qaybni kulqaadaya marka iyada amaasad akhyaaray may baan malayay barnaamijkaasoy oo aan warsigaas aan lagadhadaayay wasiirka arrimo gudaaga ee dowlad goboleedka koonfur galbeed intaan gabagabeyna laakiin mayba jeelnaba intii una barnaamijka dhow aan gabagabeyna intii oon warse kale lagaadhana mid kumid ee agaasi muwaaxiyeedkii oo usuun goobjoog ahaayay walnaha ku qabaday maamul dhisadii degmooyinkii kale si nuuna usuun ku wareysan xogtaasoy oo leerow maxamed sheekh xasan yaa ku wareysada doona wasiir runtii idiyada ka maqnaa fursada okay saasni haati akhyaaray sidaan hortaba siinka sheegi may fiirsadaasena bahday wasiirka arrimo gudaaga dowlad goboleedka koonfur galbeed maxamed nuur madoobe nuunow yahay suniin ku warbixiyay hatana maybaa ila fadhiyaba maxamed sheekh xasan oo ay agaasi muwaaxeedka xiriirka gobolada iyo degmooyinkaba oo usuunu kumid ahay dadkii wal ku dhisay degmooyinkii berdaale iyo bakool iyo degmooyinka kaleba si ilaa hata kaxowl inaad kusadaan ya kuray doona maxamed markan ka horeyd adina hani ka dhawaaw barnaamijkan salaaxa ka dhawaa agas liban maxamed sida ada wasiirkaba nin ku warbixiyay walbadana howlbadana maaran isan juhdi badan geliyahay tana jarta bal inuu nin ku warbiba degmooyinkun dhisowsho habsela ka dhisa kor sidee ka suurta galaasa oo isin ku weelahaytan degmooyinkii isin horaa dhistan inta kasa ka bilaabtan okay liban mahadsanta markan horeyta marka lamaad may maxaad goona nagay tv ga koonfur galbeed soomaaliya oo waxyaaba badan aan qobadii dowladda koonfur galbeed iyo caalamka dadka ka wada nool si la wada ogiyo sanadka hadda gudaantay bilowanta ka jaran sanad guurid ahayd taas maxaad goona naga intay ku shaqeysoona wada mahadsanin shaqaalahu fungan shaqeeya hayta tan kale markeena guda gala barnaamijkan oo maamul sameynta degmooyinka maybaa ku qayb qaaday xudur oo arday xarunta gobolka bakool degmada ka taala xudur larow iyo berdaale oo baydhawo ah ayaa ku qayb qaaday haddii aan hakin kooba intii degmada dhisna ku hor way jartay assessment oo larow qiimeen waxaa qiimay markii la qiimeeyey kadib may la go-aansaday la ansaxiyey la arrow sharciga maamul sameynta degmooyinka low number 10 oo golaha baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya ansixiyeen sharcigaas oo arday maamul sameynka degmooyinka ka salaysanya iyo habraaci shuruudihii deegaanka lin maraay saas daraadee bilisiyey dadkoodii maynan bilaawatay maamul sameynta degmada xudur degmada xudur markii una seenay wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiim ku socda c r d ilaahay arday khayr hasi cabdulaahi xajaasanoo manurusuun madaxa ku iyo
meel soo biyay wada tashi bulsho wala raw bulshada qaybo jeel duugan la taladi markii bulshada la taladi ku dib bulshada group group leen la taladi bal bal leen la taladi iyo la raadiyo deegaanka rasmiga oo arday degmadaas malaaqayd leen weeri malaaqayd markii leen weeri way la taladi meel la raadiyo deegaanka la dhisaayo doorasho la fadahay doorasho oo dad bulshada ku kooyso la xisaabtamo kor in la ku dhiso gudoomiyad deegaan ah qolaha deegaanka degmooyinka sidoo la socota AEB waa xarunta gobolka bakoortanka taale ee waa 72 xubnood la leeyahay tan berdaal oo kale noo atay ku xubnood la dhisay malaaqadi markii la shariyay ku dib way la soo biyay ergooyinka la xulay oo malaaqada xulayeen ee bulshada xulayeen bulshada la taladi ay xulayeen boqolii kontonkaas boqolii sodon iyo shan qofood yanagadaas 72 xubnood la doorado boqolii sodon iyo shan xubnood yaa may doorodayana 72 member oo golaha deegaanka degmada xudur ayaa doorodeen 72 xubnood may doorodayana boqolii sodonkan ayaa doorodeen boqolii sodonka may ha xulay bulshadii deganaytay deegaankaas markii xulayeen ku dib maleen soo biyay fadhi olin akhriyaa seminar la siiyay qaabkii in isdoorado lahaayeen qaabkii arday haddana ardayna doorashada xafraac jeer la akhriyay saddex bar seminar la siiyay saddex bar seminar ku dib may dooradana hubnaha deegaanka oo arday beel beel aan dooradayaan hubun kasta shan qof dooradaas hubnaha 72 markii koorum iyo buysami may dooradana gudoomiyaha degmada sal ogaay soo fashal ee indoordi wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo hay'ada arday ee hay'ada kala duwan ilaa 25 hay'adooda uu qayb galay oo UN kan badan hay'ada UN kan badan in markii aad sheegda in arrimo wasdhon juhdigaas badan la geliyo saas la iska doorado in aqabadooyinka aan ku weynay oo siin ka horkooy may naqdo qaran sidii aqabado badan ga jiraa aqabado badan adeeb ogsanta meel walaal ka soo bilaabay aqabad laan ma hadal walaal soo biyoolar dibna tiigna adeeb taan ko darnaayti xulitaanka ergooyinka qof walba meela ma maray wal bees ka gaado walaan ku horba leen sheegay meela in is doorada walba laayn xulitaanka ergooyinkii iyo aqabado yar ku dhidi beelo way fadaayna in arday kuraas badan hal beelo may fadaayna in arday dumar baan qayb galeena beela may fadaayna in arday senatorina rii walay sheegeen marka aqbaanka doornaaytay xulitaanka ergooyinka iyo membarada oo la doorado golaha deegaanka oo yoon dadka ishays badan ku dhii may la kuyaabe dadka siyaasiinta in qof weedan malaaqi bulshadan qof weed marka isku horkoy kas badan asba jirta yaa yaa inaad ka tahay sidaan aragayaan deegaanadiisan hadhisteen waayo markii aad fiirada waayii hore bilaanta haweenka maaragna in sheegada maadaama hadda dowlad federaal nagatay tan dowladdan koonfur galbeedba aan ka taya badan bilaanta hejeenti oo maaragna in sheegada in raabta iyo walnagadan meel basisha badan meel kasta ka jiraan dowladda heje tan degmooyinka oday dhaqmeedada si aan aragahayaan intii bilaanta ku qayb geliyaan taban horta arrayada muhiimka ah tayada xuduur weyn ee qofsatay haweenka dhinashay culays badan oo koray beelo majel in wakiilanada balanta laakiin balanta waxyaabo badan oo hoggaanka faylada ka jartay way waa sanadada sala la socday 72 sano jirkan hadda roog dadka walbarashadii oo horumariyay arday horumarka ku shaqeynaya wada ku shaqeeyay iyo dib jar rafaadir dadkii walada tabariyahay nyaanyaha gaday walba shaayaha gaday iyada walbarashada deersiyeen ahay 72 sano mayba la rikore hormuud iyo aan hayan dhinaca qoyska heshe laf dhabarka bulshada aan hayan sadar daradii min bisalayna dadka kan ama deegaanadaas deegaanada min bisayn in haween walba wada koobto min bisayn haweenkan hal cilada lahaayeen oo naftiyo mis sharaxaan inta badan markuu qoreys la soo binistay magaalka gaalan gooriya erigan gooriya war hal NCO inta in roora malaaq in seeda dhalinyarada in seedayo oo arday odayaal dhaqameedkan lagu reegado ma hayna laakiin daba kurisa ka hayn maanka dheer gariifadna in sida magaalku aan raadiyo isku dooran yaa hadii wal warsato iyo tibal siyaab magaalku ku dooranta wal warsato karo wal warsato bayar la wal warsato iyo walaajiga iyo walaajiga helaasa insha Allah ma sha Allah marka tan warsasa kolaha laakiin marka un wayba ku cusubnaatay deegaanadan maamul oo isla is doorade
oo is doorraasan ah hoto eedan ku xusuunayti oo hadan erga doorraas ma jirtay lama maamulo kooreeyti la hadhisi ko ki unison tiyahayti kabunda ee koona ki abdullahi yusuf ahayti malaaqada la sheenan hebeleen qor lahay laakiin maamul system la ka doorda oo ergah maraw beelaha maraas la la talido ergada ay la ku wareel lahayd raw ma maamulkan kooreey la ku dhisi lama deegan kadeesha badan ma mudanaayeen beela badan oo dawlad goboleed badan oo hadda arday barnaamijkan soo waqti gaadanay hadda bawle be soobina leeyab inyaga jaran markii meel niskoy kuma hadnaqayeen koofur galbeed kama haysatay lama deegan la hadhisi hadda way ba dhaxteen marahayte meel fayl marahayte marhaladii bay dhawan markii tan xuduran laakiin guduba may ba hadisnay bardaala bardaala hawaan allah ka dare bardaala inta la dhisna la tashi bulshi la soobay deegaanadii dhinay kulba la kula talado bulshidi qaabka deegaanka leen shal deegan awoodo la kashalay dadka adey boqsan dad hoomeel shal deegan dad day tar badanada kor way la ku yaabay kan interior in kan inter badan walaaj igaad sadaraadiy ku dhaadhiintay waqtigaadaas la tashi bulsha markan horeeyt markii la talana wal khilaaf ay weydiyaani qaabka deegaanka bardaala oo kala madayna kan waada laba beelo iska deegaalnaa tii maalin weyn garwaal raw dibashiisin aan soo binay inays sheegnay wada hadalsiini waxyaabii madmadow ku jiraa tartirne ku dib meel furay la daah furay doorashadii hanaanka doorashadii maamul sameynta degmada bardaala hadii la daah furay dadkii awlaale isgara fadhiyaan walaasho doorteen meel halka doorday ku ilaabtan hubnood may ba talagalkaan ahaay in shan hubnood ama far hubnood ama saddex hubnood ha ogalaan gabdho gabdhoogii sidee uleysan oo kori way ka daran lama gabdhood oo muhiimadii eedan leh hudurnin kroonayn oo eedan kroonayn rabitaanka babka fayl ahaayo hege rabitaanka gabdho baan oo keerayaan sadaradiya lamadii gabdhood hadda shaqeeyahay maamulki officially waan shaqeeyahay ee way bal arag kore maamulka saadaarad inaan is doorado doorasho adiga ku dhigay eediyad marka maamulay isna taas soo badan waa official iyo shaqeeyahayaan maamulo may la raayeen sheegada een dardar garay een walqabad iyo bal arag hayo haa een inta dambeyntii may een maadaama hadii isin hool badan isin sii wadan een may inka baaqalahayti een degmooyinka kala hada diyaar ka seenay intiisan qabatan wal ku soo bilan may fariyeen gudbi lahayd okay ee horto runta oo dabcan qoladeen faylo in arday bulshada wacyi gelin baadan la siiyo ee la raxanaanka maamulka horto doorashooyinka wali ayin la in sheega degmadan markii dikraata ato maamulku ay balamination iyo election markii election iyo oo doorasho ato ko faylay kan dikraatada la xisaabtamo koran ee kan ma la xisaabtamo koran dabagal ka soo bii koran isku rido koran shalay oo ajookoy hadana oo ajooka baa laakin kan la qofula hadoorday si lahan wada la sheeniyo ee horta maamulka instrumentis ba may ba awl aasaasan hay dadka dawladda la ka baahiye ee way jirtay barnaamijyada hore dawladda dhan way ku kuma jiray muqdisho meel soo bii hadii state state ka dawladda la dhawaayo dawladda state ka dhawaayte dadka deegane leenka jeey maamulka deegaanka la soo bii maamulka deegaanka markada musan dhawaade maamulka beelo soo bii khurda ma dhawaade tuulooyinka daadhiinti maamulada iyo baahinti dawladnimada ya kumid taas marka ma inka baaqlaa in dadka wacyi gelin badan la ku siiyo ka wasaaradahan oo wacyi gelin badan ka wadna laakiin xukuumadda iyo qof walba hay'ado hata in wacyi gelin la siiyo maamul sameynta degmooyinka ma jiraan degmooyin saan ismaanta ka soo binay oo arday ah lahaan dhisna jirto oo budget ka jirti bardaal oo elbert oo kala kumid ah elbert oo dhisadii la ka guda jira bardaal ba qoreeyti ya may qofsatay political issue wal arama siyaasadeed taraadeel lahaan ku tabay laakiin ma inka baaqay bulshada meel degan in aad iyo aad boqol kee boqol arday han dhawayaan sameynta maamulada way waa maamul la xisaabtamo qora maamulka marka la soo biyo waxyaabo badan gashayna muhiimadiisa waxbarashadii horta dawladda hoose marqab leh rasiya dhanba dawladda hoose adeega dawladeed dawladdi adeeg shee qabadaas adeeg lamida waxbarashadii caafimaadkii dhaqaalahi abnigi qayb kasta oo dawladda kumid ah aan adeegasa yada aan adeegahay dawladda dhanba state kale yada aan adeegahay marka saas daraadiye si adeegi oo leen hala adeegi bulshada leen hala hadhowayna lahaa deegaamada kale oo lamid ah haddii dhisahay oo la dhisahay oo kumid ah koofur galbeed haddii baraw bardaala bay dhawayn dhamo waana sidoo sanadkan gudaantis haddii ilaahay raxmaan naftina kasta in ha gaba gabeyno fadaana bilong
سنت كان هوري بدأ مالان رجلاً أو أنت. إيدي دم ماسن مالت. هذا مدو. أخيراً ماي بانغ ملايا ينتيسن إيدي دم كهلاً برنامج كون أون ورسا لويل دان يجي كنا بقاعدني وزارة داريما جداً دولة قبلات كونفور قلبت إن وزير شيء ونواب أغني وليبة إن وزارة مالية كتال إيو شغالة ونو ورئيسني رنتي وزارة رنتي إن دبوشيسن إيو ماي لراي مامورن سمين قبلات إيه إيدن قبل سنة وانا ee runtii wasaaradda in ku horeeytii ee maamul goboleedka dhan guud ahaan markii aad feerida ee record iyo tilaabsatay iyo walqabti la record uu runtii eediyadan kama hadlagaan hadii uu nana baahda media hana ee runtii walqabdiyo ee runtii agaasim waaxeedada oo runtii yoona wasaaradda kumide maxamed sheekh xasan oo usuuno ee nii kul qayb qaadii barnaamijka oo usuuno kumid haa dadkii een dhismada halka soo ay soo naqay ku haya webgali barnaamijka een taaska dhaafana dhiniga farsamada kaamirada waa een tafatiraha televisionka caalamiga ee Koonfur Galbeed een mudane Mandela iyo dhiniga soo inii la ka kaalmayay aniga oo kala qayb qaadatay iyo dadkana fiirsada oo meeska mayba iska dhaafana salaamullaahi alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh alaykum salaam wa rahmatullaah